hay-adda caalamiga ee xasaradaha dunida ayaa beesha caalamka ugu baaqday in xal waadho laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya axsaabta mucaaradkaah iyo xukuumadda somalilan kaasoo aan ilaa haatan wax xal ah laga gaadhin iyadoo xiisaddu ay cerkays ku sii shareertay kadib markii ay golaha guurtida ee somalilan muddo laba sanna ah ugu dareen mudaxleedka madaxweyne biixi sidoo kalena ay isla golahaasi kororsadeen shan sanno arrintaasoo ay mucaaradka ku sheegeen in ay tahay waxaan hore dalka uga dhicin iyagoo ku andacooday inaan waxba laga weydiin islamarkaasina aan lagala tashan muddo kordrintaasi hay-adda xasaradaha ee lagu magacaabo international crisis group ayaa warbixintan no oo dheerayd waxay ciwaan uga dhigeen waa in laga gudbo qalalaasaha siyaasadeed ee somalilan oo sii xumaanaya waxay gudaheeda ku yidhaahdeen somalilan waxay maraysaa jahawareer siyaasadeed oo baaxad leh xukuumadda iyo mucaaradku waxay isku maadhaafsan yihiin qaabka hayyan, show, ayya, kuna, dina, dh -dh -dh ay u kala horreeyaan labada doorasho ee foodday nagu soo haya saaxiibbada caalamkuna waa inay ku riixaan labada dhinac inay heshiis ka gaadhaan iyagoo u taagan inay dhexdhexaadiyaan haddii wada hadalladu ay fashilmaan xasiloonida <coughs> adag ee somalilan ayaa halis ku jirta noofembar iyo diseembar waxay ahayd in la keeno laba doorasho oo muhiim ah mid lagu soo xulanayo madaxweynaha iyo midda kale oo ahayd in la siiyo ruqsada saddex xisbi ee loo oggolaanayo inay ka qayb galaan siyaasadda rasmiga tobanka sanno ee soo socda balse tii ugu horreysay ayaa dib loo dhigay oo labaduba waxay ku dhex milmeen khilaaf la xidhiidho jadwalka iyo kala horraysiinta xisbiga talada haya iyo mucaaradku labaduba waxay u arkaan jadwalka doorashada ee isbedeladaasi inuu udubdhexaad u yahay damacooda siyaasiga ah waxayna labaduba isku dayayaan inay xakameeyaan xiisadda ayaa mar kale isku rogtay rabshado bishii ogosto markaasoo ciidamada dowladda iyo taageerayaasha mucaaradka oo mudaharaadayey ay isku dhaceen taasoo sababtay dhimashada shan qof warbixinta ayay hay-addu ku sheegtay sidoo kale in mucaaradku ay ku hanjabayaan in aanay aqoonsan doonin xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne biixi wixii ka dambeeya saddex iyo tobanka noofembar xilligaasoo ah wakhtigii loo muddeeyey inay qabsoonto doorashada madaxtooyadu xilli golaha guurtiduna ay isku raaceen in muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba loo kordhiyo laba sannadood hay-adda ayaa madaxweyne biixi ku eedeysay in demiciisu uu yahay inuu soo horraysiiyo qabashada doorashada uurada si loogu soo xulo xisbiyo cusub oo aan khibrad lahayn taasoo ay ku macaneeyeen inay u kordhinayso fursadaha uu ku sii fadhigaya kursiga waxaana hay-adda caalamiga ah hay ee xasaraduhu ay walaac ka muujisay in muranka ka dhashay labada doorasho ee dib dhucu ku yimi ay khatar gelinayaan xasilloonida somalilan waxaana ugu dambeyn ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo danayayaasha doorashooyinka somalilan inay qaataan door dhexdhexaadineed haddii ay ku guuldarraystaan bay yidhaahdeen in gudahooda ay dhinacyadani ishay ay xalliyaan iyadoo ay doorkaasi beesha caalamku ay qaadanaysana ay ku tilmaameen mid mutadawacnimo ah si xal rasmi ah loo gaadho khadiir kowdheme wrkcpa tv